inta badan dhalinyarada Soomaalida ayaa waxaa la aaminsan yahay inaanay ku dhiirranin barashada farsamooyinka ama gacanta laga qabto amaba khibradaha kala duwan loo yeesho amaba ciyaaraha ah ama farsamooyinka kale. Mid ka mid ah dhalinyarada u baxay dhinaca qurbaha oo ku nool waddankaasi Austria, gaar ahaan magaalada Vienna oo lagu magacaabo Liban Cabdi Yuusuf, ayaa isagu waxa uu bartay xirfad ka duwan xirfadaha dhalinyaradu inta badan ay bartaan, waxaana uu ka mid yahay dadka iyagu baarashuudka ku booda ee diyaaradaha ka soo booda ee malaha Soomaaliga ay ku noqonaysa xirfadoodu hawa muquur amaba hawa maaxi, iyo dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan dadka baarashuudka ku booda. Haddaba hadda waxa uu khadka tooska ah uu ku jiraa magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Liban haddii uu maqlayo, sidee baad ku bilowday xirfada noocan ah? Maxaa si kugu dhiirigeliyay maadaama ay tahay khibrad aanay inta badan dadka Soomaalidu yeelanin? Cabdishakuur, aad yaad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay. Run ahaantii keliyata waxaan aaminsanahay in wax kasta oo qoomiyad kasta oo kale samayn karto ay qoomiyadda Soomaalidu samayn karto. Waxaan fiiriyey in ay jiraan dadyo iga horreeyay oo dhalinyaro ah oo barta xirfadan, laakiin haba yaraatee ma jirin. Sababtaasaan rabay markaa inaan u noqdo anigu horseed si ay aniga role model iga dhigtaan. Waan gartay Liban kolleyda waxa weeyaan waxbaa u dhexeeya marka qofku uu diyaaradda ka soo boodo iyo marka uu bilaabayo. Marka haddiiba maanta aan isku dayo inaan bilaabo xirfadda noocaas ah, halkee baan wax ka bilaabaya? Runtii marka hore qofku baranayo waxaa jira iskuul gaar oo special ah oo loo sii galo. Marka dhulka ayaa dadka marka hore lagu sii tababara, adigoo dhulka lagugu tababaray oo garanaya wixii aad samayn lahayd, markaasaa lagu fasaxayaa hawada. Waan gartay. Goorma ayaad markaa aad si fiican ula qabsatay oo aad diyaaradda markii ugu horreysay ka soo booday? Waqtigii ugu horreysay diyaaradda ka soo booda waxaa ahaa sanadkan bishii afraad. Marka waxaan ku baasay imtixaan meteorology iyo physics isugu jira oo aad u adkaa, kana koobnaa 1200 su'aalood. Imtixaankaa markaan ku baasay baa kadib loo ogolaaday inaan sameeyo skydivingkan, saasna waan ku bilaabay. Waan gartay. Waxaa laga yaabaa xirfadda noocan oo kale ah inaad uga jeedo inaad ku gaadho xirfad kale, ma laga yaabaa inay tani kugu hogaamiso inaad noqoto duuliye diyaaradeed ama wax lamid ah? Dabcan, xirfad kasta oo la baranayo waxaa laga sii bartaa xirfadda kusii xigta. Iminka waqtigan aan kan dhammaynayo waxaa ii qorsheysanay inaan sii barto helicopter piloting oo sidoo kale qaababka helicopterka loo kaxeeyo. Marka qorshahayga way ku jirtaa, xirfadana waxaan rajaynayaa inay riyadeeda kale isii rumayn karto. Waddankaa joogtay Austria, ciyaarta amaba khibrada noocan oo kale ahi macnaha intee le'eg bay ku leedahay? Runtii ciyaartan wax lagaga qayb geli karaa championka lagu qabto wadamada Yurub. Waa ciyaar gaara, si gaarana looga tixgeliyo. Mararka qaar waxaa dhacda in lasoo agaasimo xafladooyin waaweyn amaba ciyaaro waaweyn oo lagu soo bandhigo. Marka waxaa u kala baxdaa saddex qaybood: qayb sporti ahaana, qayb ciidamad ah, iyo qayb kaloo isagana xirfad ahaan loo isticmaalo. Marka waa xirfad caadi oo lagu shaqaysto, waana sporti caadi oo la ciyaaro sidoo kale. Inay khibradoona kale yeeshaan, maxaad ku dhiirigelinaysaa, maxaad soo uga tilmaami kartaa? Waxaan ku dhiirigelin karaa ama aan uga tilmaami karaa wax kastaaba marka aanad bilaabin ka hor way adag yihiin, wax kastaaba marka aad bilowdo bay fududaadaan. Kaliyata waxaan kula talin lahaa waxay doontaa ahaatee in isku day uun ay sameeyaan. Waan gartay. Waxa laga yaabaa markii kuugu horreysay lagu diyaarinayay inaad diyaaradda ka soo boodo, maalintaasi markaad boodintu ugu horreysay sameynaysay, dareenkaagu noocee buu ahaa? Dareenkay runtii wuxuu ahaa cabsi badan baan dareemayay markii hore. Dabcan waa dareemi kartaa qof inta la kaxeeya oo la saarayo diyaarad kadibna laga soo tuurayo, laakiin markaad ogtahay waxaad samaynaysaa wuxuu yahay, inaad aaminsantahay qalabka aad materialka aad isticmaalayso, aad aaminsantahay naftaadana aad ku kalsoon tahay, marka wax kastaaba way fududaanayaan. Haddiiba aad isku daydo inaad dad kale barto, maxay kaaga baahan tahay inaad ku saacido qofka kale ee baranaya? Kolley, haddii aan u baahan inaan qof kala baro, marka hore waxaan u barayaa cilmi ahaan baan u barayaa, isagoo qofku og waxa uu samaynayo ayaan dabeedna laga ogolaanayaa inuu hawada tago. Marka hore qofku uu qaato tababaro aan ahayn kuwa ficilka ah ee kuwa mabaadi'ah.
absolutely waa inuu cilmiyan wixii marka hore u qaato cilmiga la baraya waxa ka kooban metrologyga artigo waa sidoo kale inuu physics maadada physicska aad ugu fiican yahay qaybaha gravity-ga la xiriira kadib baa marka ciyaarta la bari karaa en libano intee leeg bay kugu qaadatay inaad ku dhamaystirto cilmiga noocaas ah weli waxaan ahay arday ilaa waqtigan lagu joogo arday baan ahay waxaan qalin jabinayaa 2020 bisha 11-aad laakiin heerka nimika aan joogo inaan soo gaaro waxay igu qaadatay muddo ilaa 5 bilood meelahaasa oo juhdi badan iyo dadaal badan aan geliyay aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasina waxa uu ahaa liibaan cabdi yuusuf oo ka mid a soomaalida tirada yar ee barata cilmiga loo yaqaano hawamaaxista amaba ku boodista baarashuudka waxa uu ku nool yahay magaalada fiena ee waddanka austria cilmigaas ayaana uu bartay isagoo rajaynaya inuu meel sare ka gaari doono aad baad u mahadsan tahay liibaan adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida